dirti sida ahayd dhuxul baynu ka dhignay dhuxul baynu ka dhignay oo waxaan u dhoofinaa dalal andul iyagu dhir balahayn gabigooduba oo innaga in yaroo dollar ah oo macna ay leedahay ayna jirin aynu siisanayna dalkeenna ilaahay wuxuu ka dhigay dal annimca ah hawada ugu fiican baynu leenahay dhulka ugu fiican baynu leenahay dhulka ugu khayraad badan baan leenahay intaasoo leenahay haddana waxaan isleeyahay waxaynu nahay dal barwaaqo ah iyo dadka baahan halkaasaynu fadhinaa waxa weeye hawdkeenna dhulkeenna kodhakala dhex marayo udgoonkiisa laga yaabi jiray ubaxa ku yaalla udgoonkiisa iyo sida uu yahay maanta dhirtii sidaa ahayd dhuxul baynu ka dhigannay dhuxul baynu ka dhignay oo waxaan u dhoofinaa dalal andul iyagu dhir balahayn gebigooduba oo innaga in yaroo dollar ah oo micno ay leedahay ayna jirin aynu siisanayna marka ugu horreysa baddeenna intaa la egna waxa weeye waxaa laga dhigtaa qashinqubaa laga dhigtaa bay-addii dalkeenna waa la baabi'inaya waxaan filayaa innaguna inaynu yacni gacan ku siino sidaa in loo baabi'ino waxaan soo jeedin lahaa anigu khudba dheer maanta kuma talagelin waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa guddiga khayraadka ee aqalka inuu isu kuin keeno oo aqalkan uu ku tala jiraa sharci kasta sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara hadda kanaad gacanta ku haygsaan waa kii beeyaddaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah leesh dhirtii baan ka dhammaynay waxa kale ee dheer degganaansha la-aantayna haysatay 35 sano oo aynu dagaalun ku jirnaa dagaal ahliya ku jirnaa marka laga reebo kii 77-kii ee aynu dowladda Itoobiya la galay.